ورحمة الله وبركاته فضحي ولا إن عدكان وحانو الدرايا محمد آمين فضحي يا هداد هو يو نقطة والله أنا قنا هبر يربان نقنا يا محمد آمين وحوي محمد آمين وحوير وحي لهاي كان عدك قاعد كرتمله وحوير كوا إن هو يا بهد نولين بابدوين كي يلا يلا لكن محمد وحو سنوغين wuxuu sanaweyn kuwa aabe iyo hooyo leh dhibka isagu uu soo maray ka badan inay soo mareen ama kuwa aabahood dhinto hooyadood nooshay ama kuwa hooyadood dhimato aabahood nool yahay marka anagu ka markaanti kacayaa dhibka isagu uu soo maray iyo mid ka badan inay isagu waaba ka nool yahay kuwaaba uu godgalay kuwaaba u curyaamay dhibka soomaali ee ku hayso dadka dhiban kuwa aabahood iyo hooyadood nool yihiin dhibka adigu maanta aad marayso hadday marayaan een maxay ahaytay adigoo ma aragtay aan habii hooyo midna gacan ku hayn waxba cidna ha u dudin waxaan aaminsanahay in la xallin karo dhibkaaga waa la xallin karaa caalamka meel ka mida oo maxay ahaytay oo aan soomaali ahayn baad ku nooshay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhulka xaquuq bini aadanka maxay ahaytay laga tixgeliyay inaad timaadana waan kuu rajaynayaa hana ku noqon hana la shaqaysan waxana ha ku darsan gurigood habe ee annagu aabihi hooyo leh oo soomaali kusoo dhalay oo u soo dhalay oo maxay ahayta kusoo dhalanay yaan maanta rajo ka qabin inaan soomaali ku laabano wallaahi baan ku dhaaranaya inaan rajo ka qabin inaan ku laabto rajo kama qabo inaan ku laabto inaan rajo ka qabin rabina waayo waxaan u sheegayaa waxba yuu isku mashquulin waxba ha isku mashquulin habar yar waxba ha isku mashquulin waxaan ka cudur daaranayaa hooyadii ku dhashay awood uma lahayn inay ku haysato taa weyta urugta ugu haysa hooyadii ku dhashay ha nicin wallaahi awood uma lahayn iyadoo taagan oo ku jecel oo ooyeysa inta lagaa qaada lagu soo tuura ma aaminsani inay soo tuurtay hooyadii kuma soo tuurin hooyada taa caloosha ku hay gabadh walba soomaaliyeed wax garanaysaan hooyay kuu tahay waan ku garab taagannahay wallaahi waan ku garab taagannahay wallaahi ilaahay horti baan u dhaarnay waan ku garab taagannahay waan ku garab taagannahay ilaa iyo aad ka dhimanaysa ama aan ka dhimanay waan ku garab taagnay aniga awlaadaydaba weliba waxaan kaa ballan qaaday inaan ku garab taagnay waan kula soo wada hadli doonaa gabar kasta soomaaliyeedna hooyay kuu tahay waxaan kuu sheegayaa inay hooyadaa ku tuurin ee dhaqanka soomaaliyeed xun baa ku tuuray waad naceebeynaysaa inta la dhahaa adigoo soo taagan abax lagu guriday lagu tuuraya mana aha keliga wiil 22 sano jiray haddeer baa ii jooga anigoo uurkiisa leh wiil yar baa ceel laga soo bixiyo mayda magaaladan anagu ku dhashay waxaa sidaa yeelayna waxay ahayd ayeydiis iyo habaryartiis bay ahaayeen ayeydiis iyo habaryartiis yay ahaayeen iyada ooyeysa waxaa la sheegay gabadha iyada ooyeysa in cunuga laga qaaday ceelka lagu soo riday kamiyaa xadad inta qof aan arkay sidaas ay ku dhacday gabadha iyada ooyeysa waxaa la sheegay markay diiday cunugii inay ka fudfudo yaa iyadiina la dilay fariin kale waxaan u dirayaa hooyadii hadday nooshahay walaalay haddaad nooshahay oo adduunyada korkeeda aada saaran tahay oo fariintan aada aragto oo youtube-ka fadxiye cabsi aada daawato oo ninka la yiraa cabdisaaq riyal ilaahay khayr ha siiyo wiilka reer muqdisho oo soo gudbiyay aada daawato walaalay ha xishoon ha is-oran waxaa lagu oranayaa wacal bay dhashay ha is-oran waxaa lagu oranayaa waxaa laga yaabaa in lagu kufsado xoog lagaaga dhalay wiilkaa waxaa laga yaabaa mid intuu ku meherxaday inuu inta kugu yiri waan kugu inkirayaa lagu yiri maadaama uu kugu inkiraya ninka reer hebel ma u tegeyna sidaanu horeba u aragnay oo gabdho badan ku dhacday ma u tegeyna dadkan isuma kadayna waan xoorayna cunuga walaale intaad soo fadhiisato waxaad tirahaa sheeg runta sheeg oo waxaan rajaynayaa cunugaaga inaada tuurine cunugayga waa layga tuuray walaale walaale wax kasto aad ka baqayso iyo wax kasto duruufu aad ka baqayso garab baanu kaaga noqonaynaa walaale wiilkaaga usoo fadhiiso wax madhalihii kaa dhalay xataa uma baahnin anagu maba u baahninba maba u baahninba inkastoo laga yaabi lahaa maanta hadduu xataa intuu meherxaday gabadha uu ku inkira inuuma qaadan lahaa wiilkiisa oo oran lahaa wiil 20 jir cidina ma nacdee waan rabaa inuu dhihi lahaa baa laga yaabaa bliis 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 soo fadhiiso soo fadhiiso ceeb wax la dhaho ma jirto wax ceeb la dhaho ma jirto ceeb wax ceebaysan kii ama ku kufsaday ama dhibaatada kuu geystay waa ceebaysan ma ceebaysan adigu dhaqanka soomaalida ceeba ka soo carar dhexdooda dad awlaad kale haysata xataa walaalay wiilkaaga soo sheego walaalay wiilkaaga soo sheego bliis bliis wiilkaaga soo sheego assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu